شرحي وترتمي يحس بها معارض كي وطني دورو شادي استعطون كي نوفمبر كي قبصون تدل كي موريا دي سومالان عبد الرحمن محمد عبد الله عرو وقرد ويتور با انتا كلها اللي مقالة ده هرقيسا ايا وحا وشيغي اسلام رهان تاسينا وصوبان ديگي دعدوين وشيغي اني دعين مالين تي دورو شاد اسنين تاهايد تاسي او وشيغي اني كي قبصو من قو بادن او كامي دكو بلاباتن كدق مدورو شوية موريا دي سومالان دكتر عرو دنك كلاي وحا وفرتكو فيقي اني دورو شاد كدعدي كشو باشا بحسن يسيدو كلاي اني كو قدامن تاهم بدمدو فرابادن واسدو هلال walaalayaal waxaanu ka wada shaqaynay dhamaanteen haddaynu nahay shacabiga reer Somaliland in dalka ay nooga qabsoonto diiwaangelinta codbixiyaasha kadibna aynu helo doorasho xor ah oo xalaal ah taasaynu bilownay 2013-kii waxa ayaan darro ah inaanay noo qabsoomin doorasho xor ah oo xalaal ah 13-kii Noofambar 2017 dacdooyinka soo qaadan doona waxaa ka mid ah in la xirxiray mas-uuliyiin iyo taageerayaal tiro badan oo xisbiga wadani ka tirsan intii ka dambeysay 13-ka Noofambar iyo maalintii doorashadu socotay qaar ka midna guryahooda loogu daatay goor habeenimo ah arrintaasi waa arrin aan la aqbali karin oo la qaadan karin arrintaasi waxay abuuri kartaa xaalad amniga wax u dhinta sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa in muwaadiniintaas si degdeg ah xorriyadoodii oo taama loogu soo celiyo walaalayaal doorashada madaxtooyada ee jamhuuriyadda Somaliland ee noo qabsoontay 13-ka Noofambar waxaa ku gadaaman madmadow fara badan kaasoo dhaliyey musuqmaasaq iyo ku shubasho baahsan oo ka dhacday dhammaan degmada doorashooyinka Somaliland waxaana tusaale u soo qaadan karnaa dhacdooyinkan maalintii doorashada waxaa ilaaliyayaasha ama goobjoogayaasha xisbiga wadani soo gudbiyeen 1200 oo dhacdo oo isugu jiray dib loo geystay iyo hadidaad ama gacan ka hadal iyo khaladaad ku saabsan habsocodka doorashada waxaad ogtihiin in xataa horjoogayaasha caalamiga ahi ay qireen in caruur da-doodu ay ka yar tahay da-dii loo ogolaa 7 jir ilaa 12 jir ay codeeyeen waxaad la socotaan in komishinka doorashooyinku qirtay in bugaagtii qaar ka midihi ay ka baxeen faraha komishanka suuqana laga soo xiray arrintaasoo fuuxda weyn ku ahayd doorashada guud ahaan waxaa kale oo la helay sanaadiiq badan oo tirada ku jirta ay ka badan tahay tii loogu talagalay inay ka codeeyaan waxaa kaloo dhacday doorashadan inay suurto gashay in dad geeriyooda ilaahay u naxariistee ay codeeyeen waxaa shacabiga reer Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga wadaniba u xaqiijinaynaa una sheegaynaa inaanan aqbali doonin xaq darro iyo wax sharciga baalmarsan hase yeeshee waxaan ku wargelinaynaa taageerayaasha xisbiga wadani inaan xaqiijinta helitaanka xuquuqdooda u mari doono dariiq silmi ah oo nabadeed walaalayaal saad ka warqabtaan waxa dhacay dhib weyn doorashada kadib waxa daatay dhiig muwaadiniin aan hubaysnayn oo waxay galabsadeen jirin ayaa geeriyooday waxa cusbitaalada Hargeysa iyo Burca jiifa dad dhaawac halisi uu soo gaaray dadkan indhahayga ku arkay waxaa ka mid ahaa inay yar oo 13 jir ah oo feeraha rasaasi kaga jirto waxaa ka mid ahaa inay yar oo 16 jir ah oo sidana loo sheegay dhuxul u doonaysay reerkooda ilaahay u naxariistee dadkii Hargeysa ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa hooyo meherad yar haysatay oo maraha ka soo rawaxday oo gurigeeda ku socota taasi waxay na tusaysaa inaan rasaas aan loo midaan yeelinin shacabiga loo adeegsaday arrintaa mas-uuliyaddeeda waxaanu saaraynaa xukuumadda waxaanan uga digaynaa ciidamada ammaanka inay shacabiga u adeegsadaan rasaas dad aan hubaysnayn si aan dib u soo gaadhin shacabiga ay ka mas-uul yihiin ammaankooda walaalayaal maanta uma baahnin
in dhiig dambe daato. Uma baahnin xaalad amni darro ah inay abuuranto. Uma baahnin in walaalnimada iyo midnimada shacabiga Soomaaliland dhaawac soo gaaro. Waxaan uga digayaa mas-uuliyiinta xukuumadda iyo xisbiga kulmiya inay ka fogaadaan arrimaha kicitaanka iyo xaalad abuurka ay faraha kula jiraan oo ay ka mid tahay xadhigga aan sharciga ahayn ee mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Wadani iyo dal ku jiro xaalad xasaasiya. Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Wadani in taariikhdu isqorayso, caalamkuna soo eegayo Soomaaliland. Sidaa darteed, laynooga baahan yahay deganaashiyo iyo inaan wax ka baranno wixii dhacay. Yunus Cabdiraxmaan, Star TV, Hargeysa.